مدن قدومية قدومية أورك هوين وينها الصوماليات مريها كلها مرتدة يمد الدالدة قاسم ياشا حفيز كمد حوينها يو وبلده وابري دمان مرتي شرفتها قبلها الصوماليات مدحدة أورك هوين كصوماليات هل كنت شوقا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورنتي وحا شرفيا ما انتين عن كاسو قيب قالو كلان كان أيقوم مرتقى ضيق قدومي بطولة لأن كسو قيب قالوا لغة هلا يو دوركا نهوين كسو ماليات وكل يهي تبونيسكا برشادة الصوماليات يو تو برادة يو احتركا أي لي يهي أوركا هوين كو دون يو دالك تبونيسكيسا يو برشادة الصوماليات برواقين تيدا نولوشي دينا كي قيب قاتان een aad iyo aad baan runtii dawlad ahaan sida ay sheegtay batuulaan oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay een iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan ay u adeegto waajibaadkooda uu yahay aad iyo aad baan u amaaneynaa ururka weynka Soomaaliyeed iyo gudoomiyihiisa sida wax tar kale ay had iyo jeer isugu deeyaan inay bulshada een qaybaha kala duwan wax u taraan gaar ahaan qoyska iyo hooyada iyo dhalaanka oo ah bulshooyinka oo dhan meesha uu ku tiirsan yahay sharafkoodu meesha uu ka soo aasaasmo in bulshadu dhisanto bulsho noqoto qiimo leh bulsho aqoon leh bulsho isjecel meesha ay ka soo aasaasato qoyska weeye marka iyo hooyada iyo dhalaanka weeye waayo hooyadu waa barbaariyaha bulshada berri weeye een marka een een aad iyo aad baan runtii idii ka mahadcelinaynaa maadaan wasiir soo dhow een waxaanu ku soo biiray wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqafta ayaanu ku soo biiray een marka een midana gudoomiye een runtii waxaan sharaf noo ah idii ku amaanaynaa hawshaad haysaan waxaanu amaanaynaa haweenka Soomaaliyeed soddonkii sano ee dalkaani marna dawlad la'aanta ahaa dhibaatooyinku ka jireen marna dawlado aan dadka adeegii loo baahnaa siin kara aanay jirinin sida haweenka Soomaaliyeed nolosha dadka Soomaaliyeed ee maanta jira ay ugu lug lahaayeen nolol adag oo dhibaato leh oo dagaal leh amni xumo leh oo dhaqaale darro leh oo maamul xoog leh oo waxtar aan lahayn sida hooyada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed gudaha iyo dibad ay isaga xil saareen inay bulshada badbaadiyaan aad iyo aad baan idin ku amaanaa waxaan ogahay xataa dadka qaxay ee dibadda tagay qoyska gabar u dhoofsan tahay ama ay u shaqo tagtay ee fursad ay ku shaqeysay heshay waa ka fiican yahay qoyska laga yaabo in wiil maqan yahay waa ka fiican yahay gabadhu waa ka naxariis badan tahay qof kasta way ka naxariis badan tahay hooyadeed iyo aabaheed iyo qoyskoodii nolosha ay ku nool yihiin way uga naxariis badan tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii hadda adduunkoo dhan laga yaqaano inay yihiin gabdho karti badan oo shaqo badan oo dad xiriirin badan oo waxtar badan laga yaqaano xataa Yurub iyo meelihii hadda Soomaalidu ay dib u degtay jaamacadaha adduunka hadda tirada wiilasha ah ee wax ka baranayay ama ka najaxay iyo kuwa gabdhaha ka najaxay waxa badan kuwa gabdhaha ka najaxay marka gabdhaha Soomaaliyeed qiimo weyn ayay noogu fadhiyaan waa ka xunahay runtii daryeelka bulsho ee dawladdu bixin karta inuu yahay wax kooban sida ay hadda batuulo ku dadaalayso in qoysaska barakacayaasha ee deegaanadii ay ku noolaayeen dagaalo iyo dhibaatooyin qaarkoodna dagaaladii ahliga ahaa ay sababeen qaarkoodna dagaalada argagixisadu ay sababeen uga soo qaxay inaanay dawladdu maanta sii karin daryeelka ay xaq u leeyihiin ee waxbarasho iyo caafimaad iyo nololeed laakiin dawladdiinu maalinba maalinta ka dambaysa way fiicnaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa adeega loo baahan yahay qaar ka mid a ayay bixinaysaa sida haddaba waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelo qaarkood ay wax uga tartay wax weyn uga tartay inay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee banaanka ku xidhnaa soo deyso oo dalka dib ugu soo celiso adeeg bulsho weey waa waxyaalaha dadka in la gaaro wax loo taro ay ku xidhan tahay weyn
مركز أو رنتي أو سماين كارتو أو كلية دولة كلية سماين كارتو هدي قبيلة لا أرد من يسوت عن أو سعدان هل قف أو بنان كحول المسؤول دين كران وهي شرعية الدولة كلها اللان ما هيستان دولة هيستا شرعية كلها اللان دولة أم بهيستا مركا رنتي وحن من أنا قدوم يدكو أمانة إن دور كأد بوشة كجيرتان قبلها سومالي إذا هل كان أنتي تمرتي إن أدخل ديدان إن أتصير هل كشيء كيني سحر فضاء سمايسان بلشو وحي قيمة كوية لتا وحبرشو قفكو وينو وحبرتو وينو حرفد وكوشا قيستو ليه سيو نلوش نلوشي ساقصو سارو ان بلشوين بدنو أدون كايان دلالكو دو خيرات بدن او دبيعي لحين لكن وحي ليهين تد وحبرتين وحلو سوقا تاديا جرجبان وحا هاد اللاميقا مرايا باور مرايا ان وحا تكنولوجيا انو قعمها كوهيسانو ان دد باسمي dadkaasi khayraad dalkoodii ama shidaal ama sida kaynu ino kuleenahay ama beero ama kaluun inuu ku yari yahay laga yaaba laakiin human resource fiican bay haystaan dad wax la baray ayay haystaan oo awooda inay noloshooda sameeyaan oo adduunka dhan ka ganacsadaan marka runtii mas'uuliyadaha dawladda laga rabo waxa kamida dadka inay wax barto ayaa kamida oo shaqooyin si ay u shaqeeystaan xirfado u abuurto taas bay maanta ururka haweenku hayaan inta hay'adaha dawladduna inta ay hadda qabtaan in ka badan qabanayaan oo soo xoogaysanayaan oo u iimaanayaan aad iyo aad baan idinku amaanaynaa waliba professionalska hadda sheegtay oo ah kuwa bulshada qiimo u yeelaya for example cunto karinta oo kale inay u baahan tahay xirfad gabdho badan baana aaminsanay لكن نرش بني هذا كأدم باكو حلو إني حرف دي علاته وهذا عنين عنتا عن سود اللي ترنين إن يعني قيس في عن اللي ديسا يعنو جو في عن اللي ديسا يسقول كوك في عن واحد كل حلو إنت هاي إنه وحبرتوا إنه سيف عنو فكره إنه عنتا بالانس ياسيس أو سود اللي ترن باكو حلو إنت هاي مركا إنه يبروفيشن إسكاسي قبل أودان سوماليا وأوركا وين كسوماليا بلابو إن قبلوا برو ay haddii gabadhu waxa ay cuntada ay sameeyneyso nooc ay tahay iyo waxa ay isugu jirto ogaato iyo professionalski kale ama xirfadii kale sheegtay wax aad u fiican oo horumar ah waay oo horumar weyn oo bulshooyinka adduunka horumaray mar hore qoysaskooda iyo dadkoodu ay barteen weyn anigu wasaaradda waxa ku jira dalxiiska hospitality-ga ama soo dhaweynta oo ummada Soomaaliyeed lagu yaqaano inay dad soo dhaweyn leeyihiin oo ixtiraam badan oo martida soo dhaweeya oo iyagu is soo dhaweeya adduunka oo dhan Soomaaliya suurtagal ka tahay inaad halkan ka safarto dhulka marto adigoo wax sahayaa wadan oo meesha tagtaba cunto laga siiyo Soomaaliyeen bay suurtagal ka tahay waa dad saas oo kale u sharaf badan laakiin haddana inay xirfad la sii barto waa ku soo dhaweynaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo ururka haweenka Soomaaliyeed inay nagala shaqeeyaan inay tababaraan gabdho iyo wiilal waayo wiilashana waa qoyska uun kulli batuuladna waxa ku taana inay tababarto dad u tababaran dalxiiska dalkeennu waa dal dalxiis waay waa dal haddaynu nabad ka dhigno adduunka oo dhan laga soo aadayo qoraxda aynu hadda haysano ta ugu qiimaha badan adduunka weeye waayo dhulbarihii bay maraysaa ta ugu caafimaadka badan weeye ta dadka dalxiisayaasha ay aad u jecel yihiin qoraxdana kale inay qaataan xeebta ugu dheer Afrika leenahay oo beaches badan iyo meelo lagu raaxaysto laga sameyn karo dhaqanno iyo muuqaallo qiimo badan oo ay dadku u soo dalxiisaan baynu leenahay badaheena gudaheeda waxaa ku jira wax badan oo dalxiis loo soo aado berigeennuna sidaas oo kale marka inaad ku darto professionalska tababarayso dalxiiska iyo dadka sida loo soo dhaweeyo waxaan runtii anigoo maragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay kulan kasoo qayb galo idinku amaanaya doorkiina annagu wasaarad warfaafin ahaan dhaqan iyo dalxiis ahaan oo saddexduba ay khuseeyaan hawsha ay maanta batuula hayso iyo hobaladii waaberi oo maareeyaheedii iyo agaasimayaasheedii qaar ka midii nala fadhiyaan waxaanu diyaarnahay inaan idin kala qayb qaadanno hawlahaad wadaan agaasimayaasheedii iyo macalimiinta iyo la taliyaasheedii casharada qaar aad ku marti qaadaan oo ay bixiyaan xiisadaha qaar aad siisaan ayaanu diyaar u nahay aad iyo aad ayaanu idinka mahadcelinaynaa waxaan ammaanayaa runtii hay'adaha gabadhu xustay inay
caawiyaan ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa oo anigu u advocate garaynayaa in ururka haweenka Soomaaliyeed loo sameeyo budget ay dawladda dhexe ku leeyihiin shaqooyinkana hayaan ay ku qabtaan. Waa hay'ad qiimo leh oo hawl qiimo leh haysa oo ay tahay inay qaranka budgetkiisa ku yeelato qayb ay ku leeyahay. Marka 2021 hadda Bayle wuxuu ku mashquulsan yahay budgetkii inuu qoro, Batuulo iyo gabdhaha ka shaqeeya iyo aniga laftigaygu waa inaan isku daynaa inay ururka haweenka Soomaaliyeed budget yeeshaan oo budget ay hawshan ku qabtaan oo dadka ay waxbarayaan qalab ugu soo gadaan oo dadka ay waxbarayaan ku siiyaan refreshment iyo waxyaalaha cabaan. Waa wax qaranka xaq lagu leeyahay weeye. Marka taasna way kala shaqeynayaan midna gudoomiye. Haddaad igu sharaftay inaan shirkan furo oo dadka kale hadli doona oo wasiir ku-xigeenka oo guddoonkan ku wareejin doono uu ku jiro gabdhaha kale ee qaybaha kala duwan ee ururka haweenka Soomaaliyeed ay ku jiraan uu ku jiro maareeyaha, yacni anigu shirka waa furaya hadduu bilowday. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qabagashaan dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada. Mashruuca magaciisa waa dhismaha nabadda iyo abaabulka bulshada oo waddo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Mashruuca muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, iyo hooshiisu waxay tahay? Mashruuca waxa waaye waa mashruuc oo hore aan usoo sameynay, sano hore aan usoo sameynay 50 gabdhood oo maanta nala fadhiyaan iyo gabdho kale oo cusub oo 40 gabdhooda ayagana. Mashruuca ma aha mashruuc hadda aan bilaabayno, waa mashruuc aan u leenahay xirfado iyo experience aan u leenahay. Mashruucu waxa waaye sidii gabdhaha haweenka Soomaaliyeed aan hore ugu mari lahayn, sida wax u qabsan lahayn maareynta noloshooda, maareynta bulshada, maareynta maaguryahooda, caruurtooda, iyo inay bulshada u noqdaan laf dhabarta wax soo saarkeena u noqdaan. Maanta adduunka waxaan ognahay, haweenka inay laf dhabar weyn iyo maxaa juhdi badan ay ku leeyihiin bulshada. Waxaan kaloo ognahay haweenka inay yihiin laf dhabarka oo bulshada ay ku socon lahayd, hadday dhali lahayd, kori lahayd, kobcin lahayd, hadday geeyi lahayd jaamacad iyo wax kasta. Maanta hadda waxaan ku soo biirnay human capitalka oo adduunkuna u yahay muhiim. Waddana human capital lahayna wax ka socohaayo ma laha, macnaha ma ka wada wax ma ka soconaayo, laakiin haddana waa wax naga maqan oo mar kasta feer naga maqanay noqonaysaa. Marka haweenka waxay noqdeen human capitalka muuqda, ka dhex muuqda bulshada oo la taaban karo, oo tangible ah, oo wax jeebka gelaya ah, wax soo saarkoodana ku saleysan tahay xirfado. Gabdhaha oo kontanka hore waa gabdho maxaa yiraahda hore loo tababaray, waa gabdho maxaa ahaa xirfadaha harqaanka hadduu yahay maxaa yiraahda aan lagu tababaray. Marka waxaan ka bilaabayaa horta mashruucu farbadan yahay, fasaladan ka bilaabayaa. Maxay bartaan gabdhaha? Maxay qabtaan gabdhaha? Ma aha keliya farsamo keliya maahina, waxay bartaan business development ay bartaan, sida maxaa ahay dhaqaalaha u kobcin lahaayeen, waddankana u baahan yahay, ganacsigana u baahan yahay. Business development waxa waaye inay gabdhaha ay qayb ka noqdaan ganacsiga, inay qayb ka noqdaan maxaa yiraahdaa wax soo saarka waddanka, iyo inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha waddanka. Saas aawadeed waxaan halkan rabaa inaan ka meeshan gareeyo gabdhihii hore naga qalin jibiyey oo sharafta leh oo aan ku maalgelinay oo aan wax barnay, laba gabdho oo maanta ku biireen suuqa dahabka. Markaan leeyahay suuqa dahabka waa dahabka hadday haweenka ay xirtaan, qofka xanuunsan ayaga iyo ilmahoodaba anaga tixgelinay nagu leeyihiin, faamilkay ku soo biireen, faamilkayna ka mid yihiin. Marka caafimaadkoodana waa fiirinaa, maana horeyta gabar baa naga xanuunsatay, maanta ma fadhido, fasaxaan siinay saddex beri ah, isbitaala isla markiiba geynaba. Isla markaan ogaana gabadh inay xanuunsan tahay, waa wadna isbitaalkiyaan geynay, isbitaalkiyaan maxaa yiraahda daawana looga soo qoray, saasaan waxaan ku siinay maxaa yiraahda saddex beri imaan lahayd, aan fasaxaan ku siinay. Marka caafimaadka iyo badqabkana saas ayaan ugu shaqaynaa. Gabdhaha wasiir waxaa waaye 40 oo waxaa waaye baxnaanin ah maxaa yiraahda rehabilitationka ah, iyo 50 ka hor oo gabdhaha oo reintegrationka ah. Misalada galaan waxaan sheegaya hadda xirfadaha aan sheegayo waa 40 gabdhood oo ugu dambeysa waaye, kuwii hore sano hore soo mareen, laakiin xirfadahan iyo waxbarashadan waa gabdhaha oo
أو أفرتن كروحة أيها وحن هذا قد جل يا قبلها أو إنتجريشن قبل جل أو أه جروب كي هرا كنت كي قبل هذا هرا ونجا خلينا جبي أي هذا قد جل يا قبلها بيش وحنو يمادن لوجر إنه يمادن وحنو يمادن وحيت هاي إن أنا محاكا ورقة إن ورقة لقاضنا حوك لقاضنا جنا عصير وسدو هاي إن كلفة إذاستان إن أنا كلفة إذاستان وبيحس كسر كريان مجتمع كسر كريان بيش وحنو يمادن لبم حير هذا إن لوجر إنه يمادن لوجر شهين لعبان أباي أباي هديت هاي هديت هبور إن عنه هديت هنا شكل هنا هديت هنا عن قاب كعيار يوز كده نهلينه إن تبوا ريندجريشن كاس قبلها هاس أيهنا لولا سبالم أيه لوي مالا إن ما في لا إن واحد كتير مشروعة بس سيدو وحنا ربع إن دبوا قالوا عن حوجيو وزير مير ماري وحوير أو أه إن بجت الدولة دلوقتي در أورك هواين كقرن كصومالية وأصور دوي هنا وأنا مهم إن أنا ما ركت محارة بجت كاس أنك نحن موقنو بجت ككلية حتى ما أهين إن حتى أنك نحن موقنو وزارة قرشنتا مشروعية ذا إيوذان حتى إن أنك نحن موقن أن أرجنو أنك تحجلين تي ذا نلصي أوركان أورك وين مقدش مجهو أما سوماليو المجهو وحن كلنا قبلا دورنا وحن كلنا حفيسين كلنا هاي مركا وزير تاسنا وحن كارنا إن نلقرب قشو أديكنا كليتو نسيد عبد الرزاق وكلوني جميل دي هاي جنبي إيده قرب ساعة كان ديارنا أقولك نمر كان أورنا أسرنا مركا نحن كلو ماشى ربع أن إنن كحصو مركا يا وحنا أورنا إذيل قربتو يا إذيل قرب استعجل لا بهاي ده أنا قرب استعجل وحنا قرب استعجل هاي أدا أي أو إم أمان تين الله فديان الله فدي عمر داهر إيو حمد حسين أو الله فديان oo ah ayagana waxa jiraa Soomaali kale oo ana kan garab taagan waxa uu ka weyn ka qaranka muddo uu halkan ugu jiray sidoo u gaari lahaa in wax loo qabto gabdhaha saboolka ah ee barakacyaasha ah ee dagaalada iyo barakaca iyo abaaraha intaba ku aafoobay intii ka soo hartay oo la rabo in la badbaadiyo sida awgeed waxaan u abuurnay xirfado ay gabdhuhu ku adeegaan oo la baro si ay qoyska دخل ugu helaan dhaqaale ugu helaan ilmaha u korsan karaan iyaguna dad sharaf leh oo jira oo karaamo leh ay u noqdaan waxa ku guuleysanay afar xirfadood ilaa hadda iyadoo qaar kale ay ku jiraan codsigeena oo ay iman doonaan hadii Ilaahay raali ka noqdo hadda waxaan ku guuleysanay oo ka fula xarunta ururka haweenka qaranka horena looga qalin jabiyay haddana uu furmaya maaragtay tababarkii xigay tababar la xiriira dhinaca dhartolida tabar la xariira dhinaca dalka naqshadeyntiisa iyo designka tabar la xariira dhinaca jewelry-ga ama waxa la yiraahdo kuulaha iyo quruxda gabdhaha tabar la xariira massage-ka oo ah wax nagu cusub oo dhaqan ahaan umada Soomaaliyeed way taqaana waxa la yiraahdaa doogisna waa la yiraahdaa riixisna waa la yiraahdaa laakiin kiyo cilmiyeysan oo maareeyay jirka bini'aadamka caafimaadkiisa soo celinaya gaar ahaan hooyada oo culays badan ku dhaco oo tacab badan gasha ay u baahan tahay oo maareeyay caafimaadkeeda wax weyn ku kordhinaya iyo exercise tababar la xiriira qurxinta maadaama dalkeenu uu u talaabsaday dhinaca horumarka iyo dawladnimada waxa la is xasuusanayaa hadda waxa la xasuusanayaa in dib maareeyay qofka uu isu milicsado inuu u baahan yahay inuu ka fikiro lugahiisa inuu ka fikiro gacmihiisa inuu ka fikiro wajigiisa iyo jirkiisa marka quruxda gabdhaha Soomaalida waa mid natural ama dabiici ah oo organic ah laakiin haddana bini'aadamku waxay u nool yihiin inay dadaalaan si ay u sii wanaajiyaan waxa Ilaahay u sameeyay arrintaasna maaragtay waa ka qayb sidoo kale waxaa ka mid ah qaybta cunto kariska cuntooyinka dalka laga kariyo runtii dadku aad ugu baahan yihiin cuntooyinka nafaqada leh ee dalkeena ka soo baxa aad iyo aad ayay qaali ugu yihiin adduunka intiisa kale laakiin annaga nimcada aan haysano ma ogin sida awgeed inaan gabdhihii ay bartaan caruurta ay siiyaan ragga ay siiyaan waa rag laftigiisa waa in la nafaqeeyo si jirku ugu dhismo oo uu mataqaana u yeesho calool qurux badan iyo habdhis qurux badan u yeesho marka cuntooyinka caawinaya in loo sameeyo marka dhammaan marka tababaradaasi waa kuwo siinaya gabdhaha awood ay ku shaqeystaan markuu dhammaado tababarkana waxay heli doonaan hadii Ilaahay raali ka noqdo wax yar oo lacag ah oo aan jecelnahay wasiirka inaan kala hadalno
oo hay'addu ugu talagashay laakiin u baahan inay dawladdu u kabto waayo maaragtay dawladnimada inay ku tirsan yihiin oo ay fahmaan inay dawladdooda dar yeelayso ayaa waxba ka qurux badan. waxaanu mahadcelinaynaa wasiirka hortiisa hay'adaha gacanta nagu siiya sida IOM-ka wasaaradda amniga iyo maaragtay hay'ado fara badan oo runtii gacan buuxda aan kaga helno dadaalka aan ugu jirno in haweenka wax loo qabto. fariinta aan u diraya ra-iisul wasaare Roble, waxaan leeyahay dawladdu weli laguma dhawaaqin laba mid inuu sameeyo waa tala aan hawada u marnay in la baabiiyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku oo kaalinta loo daayo ururka haweenka way ku filiyiin, waa ayna ka soo bixi karaan. haddii aan la yeelaynin in maamul batuulo iyadoon loo fiirin 4.5 iyo waxaa na qaribay laga dhigo wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, waa haddii la rabo in uu waddanka hore u socdo. taas waa fariinta aan u marinayo dawladda. waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin aan rabo inaan idin faro oo ah waxaa aad u soo batay xadgudubka iyo kufsiga gabdhaha loo geysanayo. arrintaas anigu waxaan aaminsanahay gacan shisheeye inay ka dambeeyaan ujeeddana laga leeyahay, laakiin haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa. anigu waxaan ka mid ahay guddiga mar dhow la ansixiyey golaha wasiirada maray oo musuqmaasuqa la dagaalanka musuqmaasuqa, aan rajaynayna in golaha baarlamaanka inay marna wasixiyaan. hadday arrintaa dhacdo insha allah waxaan ku dadaali doonaa in aan soo saarno sharci ah qofkii gabar kufsada in la dilo, maaha in la xiro, maaha in la xiro oo xabsidaa'in lagu xukumo ninkii gabar kufsada inuu dilo iska dhaafo abaab gooni. mujarad uu gabar sharafteeda iyo curadkeeda iyo diinteeda ku cadgudbo waa in maxkamad la saaro oo la toogto. sharciga islaamkana saasuu qabaa. ururka haweenka ha jiran aan leenahay, ha jiran mar labaad leenahay, mar saddexaadba, maxaa yeelay intaa fahanteen in fahmi kartaa aad u yar, qayb kasta waad diyaar garaysan. waxaan umaleynayaa wiilashii gabdhaha meeshaan hadda codkooda wanaagala ka bixiyey meelaha qaar hadday gaaraan inaan bal isku joogi doonin, inay noqonayso in ay dhallinyarada banaankeeda ka joogto dhiirigelin la helayaa in isku daygeena sanadkan aan niyad ahayn in aan gaaray xoolo nool iyo xoolo lasoo qalayba in aan meelaha goobahooda xarumo ay degan yihiin loo gaarsiiyo. kuwaasaa kuwa ducada la fadhiyay aadan meeshan u marinaya, aaday u mahadsan yihiin runtii. dadaalkooda waa yeelo leh, dhallinyaro leh, intaas waxay u fadhiyeen runtii inay duceeyaan dalka lama oga sirta taagan. maxaa yeelay kuwa ayaga annagaa tagayni madiina geeskeeda kaaran dhinaceeda meel kastoo qocadihii la yaqaanay oo lood yaqaanay xerta ay deganayd in aan ku guwaabino wixii aan tari karay inaa tar ayagana ay dadka maxaa yeelay cudur la garanaya oo caalamka soo galay oo la leeyahay dawo ma leh. dawadiisu waxaan malaynayaa in soomaaliya in badan diinta lagu noqday fafirulalah meesha loo noqday inay sabab keentay aadaan u aaminahay. maxaa yeelay habeen ah ka mid wardhigley aan joognay, sheekh xasan waa la joogay, wardhigley aan taagnayn xer fara badan oo meesha shiraasha calimaya oo ay qur-aanku akhrinayaan habeenka gaaray oday waayeelo 80 jira 90 jiraan malaynaya oo kulli daaxda ka yimid ayaa wuxuu yiri annaga isma arkeen. wasiir waxa la sheegaya wallahi isma arkeen habeen maalin waxaan taaganay samadaas annaga aan mataqaanaa alla bari ku wadnaa da'dana aan aqleen. inta ay wadeen waa fahmaynaa ilaahay subxaana watacaalana isaga dhawaaqiso taagama nooga dhow wax kasta, laakiin waa dhagaadkaani. waxaan aad rajaynaynaa in qof kasta oo muwaadin soomaaliyeeda in uu rabbi xaggiisa ku xiraashiya aan badino. taas ayada waxay noo wada noqonaysaa in aan kulleyba i noqoto mid garab istaag fara badan aan helo oo keliya waxaan haysano ogna waxaan haysano la wada tilmaamaya.